بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود القصور دبادة وركا أفريكا كابل تي في حرونتي سدح مقالة جوهر فضبدا وركا هنا أبو داون دون كان وحاد كمي جفنا يحد دي بوينو كرال النقضو وزيركا وزاردة شقادة يشقالها دولة دولة تير شوى لومان تقاري مقالة بلدوين برتمع الصوماليا dadka naafada ah ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarku ah maamulka Jubaland oo maanta la geersiyay ku dhawaad 57 gaari oo nooca horyaamada ah. Haweenka ka ganacsada galeyda ee magaalada Tanjohar oo ka warbixiyay xaaladooda shaqo ee xilligan. Rajada ku aadan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo in la ansixiyo golaha wasiirada cusub ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha dhalinyarada Puntland oo maanta booqday xarumaha heer gobol, heer degmo iyo xarumaha kale waxbarashada ee degmada Qardho ee xarunta gobolka Kartaar. Ururka dhalinyarada ee lagu magacaabo Wadajir islamarkaana ka howlgala deegaanada maamulka galmudug gaar ahaan degmada Godanlabe oo maanta deeq mucaawinaha geesiyey dadka abaaruhu ay ku haystaan deegaanka Godanlabe ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodob kale oo dhowr ah ayaad warkeena ku daawan doontaan saaxiibada aynu jecelnahayow ee u diyaar garowa warka Africa Cable TV xaruntii sadexe magaalada Johar.